gudoomiyaha gobolka nugaal mudane cumar cabdullaahi maxamed farawiine bahla saxaafadda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan jaraa'id waan salaamaya dhammaantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdi salaam, maanta ay taariikhdu tahay 6-dii bishii 9-aad 2018 waxaa taliska ciidanka booliiska iyo taliska qaybta ku dhex yaalla soo weeraray koox abaabulan oo ah jiri oo markii hore ka mid ahaan jiray taliska ciidanka booliiska, gaar ahaan qaybta booliiska gobolka Nugaal. Markii hore ciidankaas waxay ahayn ciidan aan shaqayn oo shaqaysan waayey oo dhowr jeer aanu ka dalabnay inay shaqeeyaan. Sidaa darteed, maadaama lagu jiro waqti xasaasi maadaama lagu jiro magaalada la rabo amnigeeda in wax laga qabto, dardarna la geliyo, waxaa noo sugnaatay inaanu ciidanka ku samayno reform, inaan ciidanka reform ku samayno reformkaasoo ah in ciidanka tiradiisa iyo tayadiisiba la kordhiyo. Guddiga amniga gobolka oo yeeshay shirarkoodii amniga looga hadlayey ayaa waxaa ka soo baxday in la sameeyo ciidan caasimaddu ay leedahay oo tiradiisu ay dhan tahay 100, ciidankaas oo la rabo inay caasimadda ka shaqeeyo, amnigeedana sugaan, magaaladana ay xasiliyaan. Waxaa la isla gartay in ciidanka aan shaqayn oo taliska qayb ka mid ah la ruqseeyo, beddelkoodana ciidan shaqayn kara oo tayo iyo tiraba leh la keeno. 34 ka mid ah ciidanka ayaa la ruqseeyey, 34-na waxaan ka codsanay madaxweynaha inuu noo qarameeyo. Inta ka dhiman 100-kana waxaanu ku talagalay inaan ka soo ururino ciidanka booliiska qaybta, sidaasna lagu sameeyo ciidan howlgeli kara oo diyaar u ah shaqada habeen iyo maalin, tababarna la geliyo, gunnana la siiyo. Saasaan markaa aanu ku dhacday inaan kuruqsayno. Ciidanka noocaas ah oo shaqada qabsada laga waayey ayaa saaka soo weeraray taliskii qaybta iyo taliskii booliiska oo isku meel ku iyo taliskii CID oo isku meel ku yaalla. Shaqadii oo socota ayay yimaadeen, shaqadii bay joojiyeen, hoggaamadii iyo saraakiishii shaqaynaysay iyo xafiisadii oo dhan bay dadka ka jafeen. Anigoo aan imaanin ayaa la soo wacay, waxaana meesha waa la haystaa. Kadibna anigu waa soo aaday meeshii oo la haysta. Markaan imina ka tagaa iri meesha mana qabsan kartaa ane. Kadibna xabad bay nagu bilaabay, xabad ayaga bilaabay adu. Markii dambe xabad baa la isku riday, meeshii waa ka kaxaynay waana ka saaray. Haddeerna amnigu waa sugan yahay, taliskana waa arkaysaan waa shaqaynayaa. Mana dhacayso dadka noocaas ah oo falalka noocaas ah amni darada ah inay isku dayaan, ma ka yeelayno. Tallaabana iyagana waa ka qaadayna, waa ka daba tegaynaa. Ciddii dambe oo isku dayda inay falal noocaas ah fulisana ama caasimadda ka fulisana ma la yeelayo, waana lagu dhimanayaa, lagana duwan waana ku dhimanayaa. Waxa weeyaan danta ummadda ayaa ka wan shaqsi dan u leeyahay. Mana u dulqaadan amnigana anaa wax saaran. Waxaana ballan qaadayaa si kastaba ha ahaatee inaan arrimaha noocaas aanaan u dulqaadan, hadday tahay kuwa moobilada furta, hadday tahay kuwa dhulka ku habsada, iyo shaqaaqooyinka hadda kale kuwa sameeyo. Waxaanu isku daynaa magaalada inay casimaadaanu ay noqoto magaalo nabadgelyo sidii hore u ahaan jirtay. Waana ka tashanay. Haddana waxaan u dhigay khasaarihii maanta weerarkii lagu soo qaaday taliska qaybta CID-da iyo booliska ee magaalada Garoowe. Khasaaraha waa qodob inaad noo sheegtid, cidda ku dhaawacantay, inta ku dhimatay. Midda labaad, tirada ciidanka idin soo weeraray, tiradooda ayagana inaad nala wadaagtid. Labada qodobba waa
خسارة كده عيمش خسارة أدو حي جستين مال أخ وحوي تلسكي وأنا أحد أعرف تان مركز تان مرايده يا الباب كي يوح حبض يدب إذا حبضها كوي الله وأنا أرك السنة إذا كارك دون هذا مركز بحضان دعوة هل سركال بعد دعوة عمل وسلاكي شامل دين عيجا هاي أو يوقع دعوة عين دعوة عيسون لوك بحبض كده عضي ما نتشبن أنا جنا فريير بيسوي جاري وهذا عن روينا سكسو صارير هذا كل كان كتير مال قاعد تفر يرجعي خسارة كرتو إسكلو فلو فلو إسكت كتيرة لكن واحد وين أو خسارة هذا كان دعيم كتيرة بركة ما حشكت عيد ملا خبص يتري هي هاي هي أول عيد كم يكمل هاي مش غيري سيدي هوري إذا لخبص الكهر بركة وليا أنا وقت سريع لو دورده حقوقي كلي هي لو كتير أي تحقق لفتيني أدر وأدر وأكاد تاس وربحين تيجي كتير تماغ أنا مغلسية وشغي سوين وحال سوي ريفورم عيدنا شغينا يا بدل كل اللي كان يبغى كل نكان أنا نسفهم ما في عيد الله هذا اللي يقطع تيجي كقلت يعني ما يا وهذا عيد كمان قبلنا لكن شغاس وشغل نوت الله هذا نو خان